kulankan lagu soo dhaweeyay wasiir ku xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arimaha garsoorka Soomaaliland sidoo kale oo xilka kula wareegayo waxa madasha ka soo qayb galay madaxda sare ee wasaaradda cadaaladda iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaas iyo xubno ka socday bahda cadaaladda iyo garsoorka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arimaha garsoorka Soomaaliland Khadir Ahmed Duuriye ayaa yiri wasaaraddan waxa jooga shaqaala dhan 290 shaqaale oo badankooda ay u badan yihiin shaqaale wada graduate oo ka soo baxay in yar mooyaan oo farabtirsan mooyaan dhammaantood sharciya soo baxay haddaan ku eego shaqaalaha graduateska waa 20 shaqaalaha secondary levelka ahina waa 18 shaqaala hoosaadku waa 4 oo darawaliinta ah iyo shaqaalaha nadiifisooyinka iyo washmaanada u badan oo ah 7 marka la isu geeyo tirada guud waa 290 waxay ka shaqeeyaan dalkoo dhan wasaaraddu dalkoo dhan 6 gobolba waxay ku leedahay wakiilo xarumo waxay ku leedahay 5 gobol gobolka saaxiibo sidaa weli sheegay aanu doonayna maanta in laga sameeyo sanad waxay wasaaraddu xidhiidh la leedahay online minister u tahay hay'adaha badan oo dawliga sida ciidanka suugta maxkamadaha hoose oo noqonaya maxkamadda degmada ta gobolka iyo tarfaca wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Soomaaliland Yuusuf Saalax Axmed ayaa ka mahadnaqay sida loogu soo dhaweeyay shaqada wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka isagoo ballan qaaday shaqada hortaala uu ku geli doono cadaalad dadaal iyo karti dheeraada mar haddii waxaan ku dhahdaa xarunta dadka jooga ay yihiin dad akademiga waxaan qabaa ra'yigooda iyo aqoontooda way isku dhow yihiin shaqadoodana si fiican bay u soconaysaa and I like it aad iyo aad waan u jeclahay runtii waan soo dhaweynaya haddii waxbarashadoodu ay kala fog tahay oo kala yara duwan tahay waxaa laga yaabi lahaa shaqada laftooda inaan islaba garanba dhinaca kale waxaan aad iyo aad yana u hambalyeynayaa waxaad moodda almost ragga iyo dumarku inay isku dhow yihiin halkaana cadaalad baa ka muuqata haddii dumarku ku berigii hore odhan jireen shaqooyinkii wax waana laga waxeeya waxaan filayaa arrintaasna waa arrin aynu ku ammaanan nahay weliba madaxda joogta hadeerto ay aad ugu ammaanan yihiin xaqiiqata waxaan rajaynayaa sidii aad ula shaqayn jirteen wasiir ku-xigeenadii hore unbaynu u wada shaqaynaynaa anaan idinla shaqaynaya idinaad ila shaqayn doontaan haddii ilaahay yidhaahdo sida wasiirku taabtayna u ah runo macalinku uu sabir badan yahay Axmed Faarax Adare wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Soomaaliland ayaa tibaaxay howlgalka shaqo ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorku ay qaranka u qaabilsan tahay iyo horumarada ku yimi muddooyinkii u dambeeyay madana wasiir waxaan ku leenahay marka hore ilaahay ku fuday xilka lagu weymaday waxaa mahada iska leh madaxweynaha jamhuuriga Soomaaliland ee ku gartay inaad nala reformaysa cadaaladdii soo socotay muddada waxaan si aynu nasiib u yeelna adiga anaguba inaynu nimi wasaarad dad aqoon yahna oo aqoontoodu ay ee islamakaana waliba sharciga garanaya waddankana runtii wax badan cadaaladda suuqeeda ka qayb qaatay waana sida runtii aynu gaar u yeelanay muddadii aan joogay waxaan oran karaa ku faari karaa inaan u imay wasaarad dhisan dad aqoon leh isjecel jecel inay wax kordhiyaan waxa aanu ku sii birin noo suurta gashay inaanu dadjitii maamulka dhamaystirro wax kasta iyo xafiis kasta iyo xubin kasta oo shaqaalaha ka mid yihiin ay yeeshaan job description.